wanaagsan ikhtiyaarteenna meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha YouTube ayaad markaasi ka daawanaysaa caawaad buu farabadeen qodobadu waan soo koobi doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo falanqayntuna inaad markaasi daawatinayaan rajaynta aan daawaninna muuqaalka horeeyay Dortmund oo xasuuq u geysta badapoon halka ayaa ka heli doontaan hadii aad ku cusubtayna subscribe noo saar noo sii share gare wararka aad buu farabadeen yihiin hadaba waan gudagali doonaa naadiyada kala duwan ee marka suuqa xidhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada heshiisa la ilaaminayo kuwa la wareegay waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaayo adiguna hadii aad ku cusub tahay noo sii share gare sidoo kale waraadaad ugu xidhnayd naga hilmaami like oo sii share gare hadaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa sheekadooda isla markaana waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay dooratay khasaare inay gasho isla markaana David Luiz oo Luiz ah in 24 milyan iyadoo ay ku qasaariyaan samarkana hal xiliyareed kaliya maaha laba xiliyareed oo saddex maaha samarkana ninkan 8 milyan bay jilsi kaga soo qaateen horta naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal isla markaana markii hore waxa jiray heshiis markaas ay xidigan iyo naadiga sanad in loogu dari karayo hal sanana kadib la diri karayo hadii la doono hadaba naadiga kubadda cagta Benfica iyo Brighton bay heshiis ugu jiraa samarkana la timaamay waa rabaa waa rabtay waa wararkaas ba socday qiimaha iyadoona saqafka ma inta ugu sareysa iyadoo ay bixiso la sheegay 23 milyan ilaa lacag sidaas iyo mushaaraadka laakiin waa la isku dhici doona waa la iska horiman doona baa leeyahay inkastoo hadii isagu markaas hoos u dhigay xitaa qiimihiisa aysan qiimahaasi noqon doonin maxaa yeelay 100 iyo dhowr hadda ayuu qaataa ugu yaraan laga yaabay 70 ilaa 100 ilaa iyo 60 meelahan la isugu yimaado laakiin 32 milyan 32,000 waxay noqonaysaa todobaadkii mid uusan yeeli doona xidigan hadaba Arsenal ayaa markaa waqtiga habeenadii ugu dambeeyay suuqa gaar ahaan waqtiga saacadii ugu dambeeyay suuq iyadoo si rasmi ah loo wareegtay tanina waxay ka dambeysay markaa ayuu ninka Koseena la yiraahdo markii uu isaga baxay safkeeda hadaba waxa lagu leeyahay 24 milyan baa uga baxday xidiga 8 milyan ninka waxaa la tilmaamayaa isagu in lagu soo iibsaday lacag waxaa jira ku xidhnaa isagu isla markaana nadii kubadda cagta ee Blues iyo udub iyadoo ay dhex mareen oo 6 milyan lagu tilmaamayay 10 milyan oo mushaaraadkiisa xidigan sanadkii uu ku qaadanayay waliba ninkan 24 milyan ayuu wadartu isagu noqonaysa David Luiz sheekadu waa ka nadii kubadda cagta Juventus ninka markaas madaxda ka mid ah Josipa Morata ninkan madaxa agaasimaha guud ee ciyaaraha ayuu noqonayaa xitaa madaxa fulinta isaga ayaa bariyaan ku xigeenkiisa ayaa shaqada sii wado hadaba nadii kubadda cagta Inter Milan ayuu jooga hadda warar baa soo baxay in la tilmaamayo nadii kubadda cagta Inter Milan safkeeda uu isaga baxayo wararka waxay tilmaamayaan nadii kubadda cagta Nerazzurri isagu ninka inuu ka dhamaan karayo isla markaana nadiga Juventus uu ku noqon karayo mid ka mid ah warbaahinta dalkaas daraanay gaar ahaan Messenger waxay tilmaamaysaa warbaahin tareeniga baa laga leeyahay oo waddanka tareeniga Messenger wuxuu ku warramaysaa marka ninkan isaguna ku fakaray Inter inuu isaga tago isla markaana uu ku laabto naadigiisii hore Juventus inkastoo calaaqadu ay iska madoobaatay waliba Antonio Conte uu keenay ninkan halkan naadiga kubadda cagta Inter Milan lama cadda marka sheekada iyo waliba wararkan waxa keeni karaya iyo waliba shabakada warka inay qorto marka waan arki doonaa buuqa arintaas ku saabsanna meesha uu ku dhamaado Jadon Sancho ayaa la arkay isagoo markaasi ninka jirkiisu wada shaabad ka dhigaysa markana xeebo badan buu halkan ku soo buuxsaday xidiga badan baa jira markana jirkoodu shaabada u hiibeeyay Ronaldo laakiin markaa yeelay jirkaaga shaabad maray Messi waa marsada Ramos waa ku qabaystaaba rag badan baa jira oo iyagu markaasi jirkooda aan laga wato Mendy oo kale waad aragteen ee Bellerin oo kale isagu waa aragtay xeebo badan uu ku soo qortay jirkiisa marka rag aad bay u fara badan yihiin marka David Beckham ka mid ah marka Aguero ka mid ah iyo darag badan baa jira marka oo iyagu marka saa sameeyo laakiin xitaa Dele Alli oo ku jira cagsigeeda marka la fiiriyo xidiga markaas aanu sheegay hadda ee marka ninka markaas waa badan hadda rag badan oo muslimiina oo Ozil iyo Uliya ayaa tuuray iyo Uliya hore u sameystay ayaa jirayo marka Jadon isagu waxa la leeyahay shaabad yaab leed ayuu marka inta uu ku soo qortay ee xusulkiisa halkan garabka markaas uu dhaw ayuu markaas isagu ku soo daabacday isla markaana lama garan baa la yiri sababta ka dambeysay arrigaasi hadaba dood badan baa ka taagan wax walba marka la yiraahdo yaa ugu fiican waa la isku khilaafaa waxa la yiraahdaa yaa wax badan baa imaaneysa hadaba waxa loo codeynayaa baa la yiri shabakadada san codeynay u qaaday difaaca ugu fiican taariikhda ayaa la soo xulay liiskan xidiga badan baa kasoo qayb galay someone else sidoo kale ninka la yiraahdo Virgil van Dijk ninka la yiraahdo marka isagu someone else waa qof kaleed dee maaha macnaha qof magaciisa ee macnaha ingiriishaan wuxuu yahay yani codayntii la qaaday ayuu liis ka helay tusaale hadda
Tony Adam isoo kale 13 ayuu markaas isagu helay 100 kiiba Ferdinand 300 kiiba buu helay macnaha Vicente Company oo kale isagu waxa lagu leeyahay isagu wuxuu helay 900 kiiba ninka Terry oo kale 19 buu helay 16 waxa helay Virgil van Dijk samuna qof kalena waxa la siiyay macnaha intan aan ahayn 13 baa uu codaysay codayntaas marka 9000 qofood ayaa waxa lagu base gareeyay kan ugu fiican ayuu codayno waxaan la siiyay marka ninka Virgil van Dijk ninka leeyahay Rio Ferdinand sodon boqolkiiba yuuna qaatay marka united xidigeedu waa ka hadaba ninka Elliot la yiraahdo nadii kubada cagta madrid ayaa doonaysay inay qaadato harvey elliot nadii kubada cagta madrid buu markaasii safkeeda aadi lahaa laakiin waa diiday isaguna ku biiray madrid sababta uu u diiday ayaa hadda la soo duusinayaa samarka nadii kubada cagta ee liverpool academy-da ka tirsan yahay 2019 fulham buu joogay xidigan oo wiil markaasii raar liverpool halka isagu ku barbaariyo nadii madrid marka waxay doonaysaa halka inay geyso samarka xarun tobarka lagu yero ur waxa la yiri kale halka neymo waa ku tobarnaysaa halka baa lagu geynayaa madrid baa joogaysaa marka uu fiiriyey ninkan Dele Alli markaasii shabakada Daily Mail waxay ku waramaysaa Madrid wiilka 16 jirka markuu sidaan u eegay wuxuu yiri marka la fiiriyo ninka la yiraahdo Sergio Ramos in aniga aan qaabilo ku jiro buu yiri maxay leeyahay walaal soo bandhigay ninka 4 jeer jaminsiga ku guuleystay ee marka koobka dunida haysta ninka halka ku qaabilaysa baa la yiri kaaleemo malaha sabaxadii oo maaragtay Real Liverpool waxaan ugu sabaxadii maxamed salaax ayaa marka dhigtiisa ka yeeraysay isaga maskaxdiisa ku jirtay waxaan ninka sabax salaax ninka saas yeelay adimaba ku daahay inta hawadu ku sii jirtay sabax dhulka aadan gaarin ba naftu way isdeenaysay inay muruu waa maadsantiina sidee anima ku jiro maxay yeelay wuxuu yiri waa maadsantiina idin mahad celinaya waxa uu isagu ku sameeyay salaax ma jecliya sidee aniga waa uman kara ma ku jiro warkaas marka Madrid dibaato ay ku jirtaa sababtoo ah waxa lagu leeyahay xarunta marka ay ku ciyaar lahayd ee garoonkeeda Santiago Bernabeu dhismo ku socda garoonkii inta la xaqiiqay waxa ku jira bulldozerka ba buglenta faaqaysa maaragtay baalihii dhamaa sheefaladii meeshii dhan waa la isku qasay Real Madrid garoonkeeda marka aad fiirisid waxa lagu leeyahay waxa aad arkaysaa meeshan waxa la wiligeed lagu ciyaarin shaqada baa ka soconaysa hadaba Alfredo Di Stefano ayay u badashay Valdebebas ayaa lagu ciyaari doonaa dood baa ka timid marka sida Real Madrid ugu dhameysan karto xilereedka xilereedka dambilowgiisa inay gaarto mashruuc ayaa suuragal tahay laakiin dood ayaa timid marka liiga hadda waxay qorsheynayaan in taageerayaasha tartiib loo soo xawaayo corona wuxuu ahaa liidi baalkan safmar hal mar u baxay waa foofay odagii odagii corona marka waa foofay taageerayaasha tadrijiyan tartiib tartiib ba markaasi iyadoo garoonka lagu soo gelinayo la yiri laakiin garoonka Valdebebas boqolkiiba 30 ma qaaday taageerayaasha ha garoonka ma qaadi karo taa waxay keenaysaa marka logistics mushaakil iyadoo uu kulmo u yimaado kooxda kubadda cagta Madrid isla markaana waxay hadaba ka arinsanayaan sidii loo dadajin lahaa mashruucaasi marka sheekadoodu waa ka geesta kale nadii kubadda cagta ee Madrid waxa uu soo yeeray war farxad oo ku saabsan arinta Hazard Hazard waxa la sheegay isagu diyaar inuu yahay horyaalka liiga diyaar buu yahay balidi sidaasna waxa sheegay marka ninka cilaajka dabiiciga ku caanbaxay dhaqtarka Belgium isagu dhashay ninka la yiraahdo Levin Machilak ninka isagu waxa la tilmaamayaa inuu sheegay Hazard inuu diyaar u yahay markaana Madrid safkeeda ninkan uu ciyaari karayo waxa laga weydiyay ka waran baa la yiri Hazard xaaladiisu waa fiican yahay buu yiri isagu diyaar buu noqon doonaa koobka qaramada qaarada Yurub isla markaana iska badaay war xitaa wuxuu diyaar u yahay Yurub ha sheegine liiga in markuu soo laabto buu yiri wuxuu yiri waa wax aad u fiican dhibaatada corona isagu caqliyadiisa xitaa maysan bedelin buu yiri marka waa kaayo Madrid waxa lagu leeyahay dadaal bay ugu jirtaa arinta ku saabsan in la helo xidiga kayaabta samarkan wiilka Michel Ballack iyo Uribe Ozil la isku daray noqday ha Bayer Leverkusen ka tirsan Madrid way u tartamaysaa baa la yiri iyadoo sidaas ay tahay Madrid hadana waxaa jira warar badan oo la tilmaamayo in xiliyareedka wax xidiga suuqaysan ka qaadan doono sababo ku aadan caabuqa corona oo saameyn adag markaas ku yeelan karaya warar kale waxay leeyihiin nadii kubadda cagta Madrid way u tartami doontaa sidaas marka waxay tilmaamaysaa Madrid hadafkeedu wuxuu yahay markaas kayaabtas iyo waliba ninka Erling Haaland la yiraahdo in ay iyadu markaa u tartanto markaan labada naadi ee Dortmund iyo waliba naadiga kale Bayer Leverkusen labaduba ay ku qanciyaan inay ka soo qaadaan marka doodaas iyaduna way jirtaa markaan labaduba la isku dhaxwadaa marka kii ka roma waan arki doonaa hadaba waxa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Atletico ninka u ciyaara Saul Noguez waa baxaya oo isagu naadi cusub ayaa markaas ku biiriyaa buu leeyahay macnaha naadigeyga cusub saddex isha gudood ayaan ilaaminaya buu leeyahay saddex isha gudood ayaan adigayga ilaaminaya macnaha waxay tahay macada waxa la tilmaamay marka la hadal la qiyaasay naadigeedu ku biir raba ayaa timid yaasa la xiriirinay Manchester United waxay midda koowaad la xiriiriyay dhowr jeer loo sheegay Arsenal sidoo kale waa midda labaad markaas iyaduna musharax uu ahaa xidigan 25 jirka hadda laakiin wararka la isku raaci waxay yihiin amaba inuu Manchester United ku biiro ama Arsenal ku biiro ama
in nadii kubadda cagta atletico jiska cusboonaysiinayo oo markaa dadka waalayo dadka inuu waalo ugu talagalay laakiin nadii kubadda cagta atletico markaa saddexda qodob ayaa suuragalay taa safkooda inuu aadi karayo markaa waa kaao lili ninka isagu ciyaara victor osimhen dalabyo kala duwan baa laga keenayaa kooxda kubadda cagta lili waxay tilmaamaysaa in uu jiro dalabyo dhowro ninkan ka imanaya ha noqoto nadii kubadda cagta napoli oo meelo kala duwan markaasi markaa dalabyada ka imanaya ay ka mid tahay nadiigan talyaaniga koonfurteeda ka dhisan nadii kubadda cagta lili marka 22 jirkan way eegaysaa hadii markaas iyadoo ay diri karaan safkooda lacag fiican ay ku helaan waa dirayaan iyagu waxa waaye dhaqaale un baa u daran nadii kubadda cagta manchester united iyo chelsea bay ka seexanaysaa ninka lidaahdo igalo isla markaana united way la heshiisay baa lidi shanghai isla markaana waxaa la tilmaamayaa in marka heshiis lagu dari doono ninkan waa dhici karaysa marka heshiis kale lagu daro weliba ninkan nadii kubadda cagta markaas iyadoo manchester united heshiiskeedu waqti yar buu ahaa marka waxay noqonaysaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan jirkan waxa dhici karaysa marka 7 bilood oo kale in markaas lagu dari karayo marka waan arki doonaa hadduu xiliin xilareedkan oo dhameeyay alaab leeyahay marka hadday iska qaataan way u fiican tahay nadii kubadda cagta napoli waxay diyaar u la tabaaliyay in qiimo jaban ay ku siiso xiddiga mili koox ka soo doonaysa horyaalka waddankaas england nadiga juventus intay siin lahayd nadiga oo horyaalka waddankaas ingiriiska inay siiso isla markaana lacag jaban ay ku siiso ayaa u dhaanta marka taana waxaa la leeyahay mabda ay ka tahay kooxda kubadda cagta iyadu napoli mana doonayso in lacago markaasi kaashi ku siiso ay ku dhibaatayso kooxda kubadda cagta juventus marka ma doonaya baa la leeyahay nadiga kubadda cagta blue jersey dalbi ugu jirta xiddiga lagu magacaabo alex tillis isla markaana safkooda inay geeyaan ayay doonaya baa la leeyahay waayo nadiga kubadda cagta markaas iyadu nadigana hadda aad taqaanaan iyadu jelsi waxay doonaysaa alekster bortuga u ciyaaraa nadii kubadda cagta markaa lester xidiga dambeedka ayay doonayaan oo binchelwell sidoo kale xidiga badan bay rabaan nadii kubadda cagta bayer laakiin bayer wadahadal bay kula jirtaa alaba waa adagtaa markayna hesho marka tuto sport waxay tilmaamaysaa wadahadalku nadii kubadda cagta iyadu blues jelsi nadiga kale boorto uu haatanba inuu bilowday ninkan 10 gool buu isagu leeyahay ama uu ku lug leeyahay xileereedkan weliba nadiga kubadda cagta blue jelsi waxay sidoo kale hogaaminaysaa xiddiga coutinho heshiiskiisa isla markaana nadiga kubadda cagta blues wuu u dagaalami doontaa baa leeyahay xiddigan 10 milyan oo amaha ayay ku soo qaadan doonaa baa leeyahay laakiin qodob ay ku dari doontaa barcelona suurtagal ka dhigi karaya xiddigan si bilaash si markaasi amahda in qasab markaasi ugu bedelaan heshiis joogtaa liverpool marka xiddigan way doonaysaa inay qaadato laakiin uma badna inay qaadan doonto leeyahay arsenal tottenham iyo manchester united leicester city iyo weliba nadiga kubadda cagta newcastle intuba waa la xiriirinayaa xiddiga isagu blue safkeeda ka tirsan marka waan arki doonaa haddii uu rabiraali ka noqdo wararkana wixii ugu dambeeyay wax laga qorayay isla markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu chelsea la tilmaamayo marka wararka caawa aad bay u fara badan yihiin nadiga kubadda cagta ee barcelona iyo weliba lotaro martineskeeda sheekadii weli waxa umaysan iska bedelno lotaro waa la jijiidayaa weli waxaa lagu leeyahay halkiisa ay taagan tahay isla markaana wararka wixii yihiin kuwa markaas iyagu caawa laga qorayo haddii aad ku cusubtahay fadlan subscribe noo saar noo sii shargaraa saaxiibadiin la wadaaga salaam.